kulanti wanaagsan aad daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan adduunka ku soo dhawaada barnaamijka kulanka maanta. Barnaamijkeenana kulanka maanta waxa aynu toddobaadkanna ku soo qaadanaynaa wareysi gaar ah oo aynu la yeelanay Sahre Siyaad Naaleeye oo ka tirsan dalada Efsan ee ay ku midaysan yihiin dhammaan ururada Soomaalida ee ka dhisan waddanka Netherland. سهرنا عليه وهوين دلدة إفسن أقابل سن حقا أرمها هرمونينتا هوين كصومالي دا وحا آينو كوريساني لنعيبادن أو قسية أرمها حقوق دا هوين كيو هرمونينتو دا غارهانا شير أي دوان كاقب كشي دلكا بوركينا فاسو إن سهر مركو روحان ربعينان وحكاوي ديو بالمحوك صعب صنع شركة أفريقية بشيء ذلك بوركينا فاسو في أفريقيا. شركة سوحة سوق من قابي أورلي رادة إنتر أفريكان كوميتي ومحوها أو ألا لا يمحوها لدجالن كعادوين كحثهم سد جدنين كجور كقصب كيوحي عليه لمدة تاريخ أهان حواجاي هدان عن دب أنو إكنواي سومالي واجي هراها توا كتر سرناجرني أوركاس لي رادة انتر افريكان كوميتي waxaa la aasaasay 1984 ayaa waxaa lagu aasaasay wadanka Senegal magaalada Dakar marka laakiin saldhigiisa ama kursigiisa weyn wuxuu ku yaalaa wuxuu ahaa xarunta dalka Ethiopia oo Addis Ababa ayuu macnaa uu ku yaalaa waagii hore oo burburkii Soomaaliya ka hor Soomaaliyana wuxuu ahaa burburkii macnaa waqtigii burburka macnaa ka hor Soomaaliya waxay ka mid ahayd jirta ururkaas gaar ahaan waxa ka tirsanaa jira ururkii haweenka Soomaaliyeed ee dhex jiray ayaa ka tirsanaa marka hada shirkii ma aragtay maxuu ahaa 88 xamar lagu qabtay waxyaalaha soo dhan way ka wada qayb galeen marka 92 wadan oo macnaa maxuu ahaa 92 wadan oo ka tirsan Afrika ayaa macnaa ka tirsan ururkaas iyo oo kulanka ka soo qayb galay waxa marka 3 sanana mar ayaa la qabtaa waa general assembly oo lagu go'aamiyaa wixii la qabtay wixii dhibaatooyin la kulmay iyo wixii macna qorshe ah oo 3 sano soo socda wuxuu ahaayay oo la qabalahay marka magacay uga qayb gashay shirkaasi iyas mutulaysay aniga waxaan uga qayb galay asaa guud ahaan Netherland ahaan laakiin waxaan sii mithalay ururka la yiraahdo dalad ururada Soomaaliyeed oo la yiraahdo EFSAN ururkeenaan uga qayb galay laakiin meesha waxa la soo dhigay Netherland ahaan waa gartay waxaad uga qayb gashay adigoo matalaya dawladda Netherland gaar ahaan dhinaca arrimaha Soomaalida mujtamaac wadankan degan ayaa u hadlaysa magacooda sax dhinaca Soomaaliya ayaa ka socday oo shirkaasi aad ku aragtay wallahi qof Soomaaliya ka socday ma jirin waxa ka soo qayb galay maxaa ahaa inkastoo ma aragtay anaga naloo diyaariyay booskan Soomaaliya ee meesha ay ku dhigneyd hadana nasiib darro wax kala oo Soomaali wufd ka socday ma ayna ka soo qayb galay waxa ka soo qayb galay maxuu ahaa Somaliland oo ay u mathalaysay maxuu ahaa Dr. Adna iyo maxuu ahaa Djibouti iyo Ethiopia inta soo dhan hoona Afrika oo dhan way joogeen sida daraadeed hata sida booskayna u muuqda anaga iyo
هاي شمس شيخ حسن وانت اسكلتكنا ايام كل شيء حتى ما دام او بنانا هذه محو هاي بوس في الصومال الصومالي بنانا يدك فرستا ولي بالشمس فرستا وانا اسقيبنا اني الشمس دي نيدرلاند اللي يرادنا اني هدي الصومالي اللي يرانا بوس في الصومالي بنانا الشمس اساسا كو فرستا يدا ولي ما عوركيدي كسوت هدانا وحي فرستا بوس في الصومالي ان سالدي ان كان دخلوا ان واحد شكتي ان Somalia ayna ka soo qayb galin shirkii ka dhacay Burkina Faso oo kursigeedii u bananaa idinkuna aad maadaama kursigu bananaa aad ka fariisteen een maxaad u maleysaa in Somalia ay uga soo qayb gali weysay shirkahaasi maadaama hadda dawlad federaal ah oo la aqoonsan yahay ay leedahay Somalia dhibaato shirka lagu hadlaya lambar 2 ay ka tahay oo marka laga hadlayo gudniinka hablaha lagu sameeyo een xuquuqda dumarka arimaha qoyska maxaa is leedahay Soomaaliya way uga maqan shirkaasi sababta ugu weyn waxa waa aniga waan weydiiyo qoloyinkii qaban qaabinaysay waxaan iray Soomaa inta ma shirka la iimaanan ma cusumteena iray wadanka Soomaaliya macnaa maxuu ahaa cusumada oo dhan waxa jira iray waliba wasiirad oo maxuu ahaa haweenka iyo xuquuqda aadanka ah iyo ururkii haweenka waxa la rabaa waxa macnaa maxaa dadkii qaban qaabinayay waan u sheegay waa cusunay dhahan laakiin wax jawaab ah anaga ولي معناه ما أنا أن كهل عسماد وأوضة درنا وح جواب مكيلن مدة إذا كلانا وح واي أرمها بس إذا لبعتن كل سنة جدا بيسي وودن كدجال ككسعدي دت ير أيه وده ما هني معنا حتى الدولة دي أما كمل جارها هذين أما وح هذين دولة هان ما دام أن جرني أرنت الحوج إذا لما صار معنا لا جماعة حتلن معنا لما معنا ورخذ كتر سنة سيدة انتر افريكان كومت يحرير لا لما سمينن ساسا عنيقا عن معنى عن درين سنة لكن واعرن فرنتي لغا حماد انا انا كسو قيب قلي ان وان قرتي ان سالة مركة شركة وحوها روتي شرع عالمية وضان بضان ايكي قيب قلي ان ادوكونا تقوب جوكا هايت ان مهيمة دا قبل شركة هاسي محاكا صباح وحيالها كصباح وحاقوينا هرتا وحا شركة سمركة سبا سدح دي سنة كسبا وحالة دورتا قد عصب وسدح دي سنة صوصو ده معنا معمولة وكاك وضا ترسان أفريكا مركا قد ايالا قد دورتا قد قاس وحا مدح لوغا قد ايجا محوة هاي قبركا صعطة بركينا فاسو كوحوغين وحا لوغا قد ايجا محوة هاي قبركا لوغا صعطة غانا ايو معنا جبوتي intaas ayaa iyo qof kale oo xisaabiyaha laga dhigay oo wadan kale ka socday inuu Cameroon ahaan jeclahay marka gudigaas ayaa saddexda soo sano macnaa wadi suxyaalihii ka soo ifbaxay mideeda kale waxa macnaa meesha oo hadalo fiican ka jeediyay macnaa in arimahan macnaa la yareeyo ama muxuu ahaay dagaal waaweyn lagu qaado oo lalayaal la qaado muxuu ahaay haaska madaxweynaha macnaa First Lady ayaa balama badan qaaday iyo hay'adihii dhan ka soo qayb galeen marka waxa la yiraahdaa wadan kasta oo ka soo qayb gala arintan waa arintan in macnaa jihada oo kala lagu sameeyo macnaa ama dhalinyarada ama muxuu ah haweenkii wadayaashii dadkii diinta bartay inay macnaa ay la dagaalamaan dagaalka wajiga badan lagu qaada si arintan loo soo afjaro gaar ahaan macnaa meediyaha runtii aad loo isticmaalo macnaa waxyaalaha macnaa ka soo baxay waxaas ay u badan yihiin in arintan la sii wado oo aan project loo sugan oo Afrika naftirkeeda isku tashato oo arintan nasi wada si macnaa loo afjaro sanooyinkan soo socda laakiin maxay kula tahay Afrika oo lagu yaqaano musuq maasuq iyo wax soo marin iyo cadaalad darro ma isleedahay in waxyaabahan la balan qaaday oo in dagaal uu jiro lagu qaado oo runtii dhaqaale badan uu ku baxayo ma isleedahay ay suurtagal karaan wallahi hadii ma aragtay ay dhabtahay inkastoo corrupted iyo waxa aad sheegtay ay run tahay haddan hadii wixii loo soo jeesana waxaan hubaa inay macnaa ay dhamaa karaan waliba dhinaca dawladda haday xoog ay ka yimaadaan iyo urad arintan ka shaqeeya isla kaashadaan wadaadadii sida marar badan aan ku celceliyay ay arintan qayb weyn ka qaataan dhalinyarada oo ah dhama mustaqbalka arintan way iska dhamaanaysaa laakiin waxay rabtaa jihdi badan in la galiyo in ma aha Soomaaliya oo ka dhamaado baadiyaha ka socdaa iyo waxaas ma jiraan Soomaali xamar ayaa laga sameeyay gudniin qof kastana wuu ogyahay ana arintan si loo soo afjaro marka waxay u baahan tahay in si macnaa maxuu ahaa serious oo loo qaato oo la wada fariisto balan la sameeyo balankaas la fuliso oo monitoring kiis evaluation kiis iyo qiimeyntiisa waxaas macnaa wato taas mar horena waa iri haddana waa ku bogaadinaya gaar ahaan macnaa wadankeena Soomaaliya saaro waxa shaqtay arrin muhiim ah oo aan rabay inaan su'aal ka weydiiyo
waxaad sheegtay in Soomaaliya wali gudniinkii hablaha lagu sameeyo uu wali ka sii socdo, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Inkastoo madaxweynaha dhowaan uu sheegay in gudniinkii uu sii yaraanayo oo baadiyaha uun ku haray, maxaad ku caddayn kartaa in Muqdisho wali gudniinka laga isticmaalo? horta aniga wax ma aragtay oo waxaan ku cadeyn karaa wax aniga aan soo sameeyey oo research ama jiraan. Ana research waxa markaa wax sameeyneysid oo ku cadeyneysid waa inaad research sameysaa ama baaris aan ka wadaa. Waa inaad baaris soo sameysaa. Aniga shaqsiyan baaris ma soo sameynin. Laakiin warbixinta guud oo laga keenay ama UNICEF qortay July 13-keedii tii ugu dambeeyay ee soo baxday oo UNICEF keentay, wadamada adduunka number 1 ayaa ay ku jirtaa. Mideeda kale macnaa Soomaalida sida gudniinka waxaa laga yaabaa gudniinkii la dhisi jiray furcooniga inuu yaraaday, laakiin noocyadiisii kale ay socdaan. Marka Soomaalida runtii hadda ma aragto markay ka hadlayaan guud ahaan gudniinka, gudniin furcooniga ka hadlayaan, FGMK ayay waxay u beddeleen gudniin furcooniga, asagii la sii farsameeyay. Laakiin noocyadiisii kale ama sunna kabiir ha ahaada ama sunna saqiir ha ahaada ama wax kastaba ha lagu magacaabo inay sii socdaan. marka la leeyahay magaalooyinka waa ka yaraada xamar kaliya ma ahan, gobolada dhan macnaha muxuu ahaa qaar badan oo ka yaraada way jiraan, laakiin welina way ka socdaan. Marka aniga aan leeyahay weli wuu ka socdaan, nooc kasta oo gudniin ah ayaan ka hadlayaa. Waayo aniga kalama soco gudniin, waa iyo gudniin, haddana awalna waa iri, haddana Soomaalidu waa u sheegayaa nooc kasta oo gudniin ah waa gudniin. Laakiin Soomaaliya markaan ka hadlayna ama qof kasta oo qudbaynaya arag ama muxuu ahaayey marka telefishinada laga seegayo, qof kasta wuxuu ka hadlaa gudniin fircooni. Marka laakiin guud ahaan adduunka marka la leeyahay gudniin fircooni lagama hadlo, nooc kasta oo gudniinka ayaa laga wadaa, nooc kasta oo gudniin ana Soomaaliya maanta wuu ka jiraa. Sahra, runtii marka hadal laga soo tago xaqiiqadu la yimaado, waxaad ka hadashay in Soomaaliya weli gudniinkii noocu doona ahaadee uu ka socdo. Adiguna waxaad tahay gabadh runtii u oolaysa sidii gudniinka hablaha lagu sameeyey loo joojin lahaa. Soomaaliyana xagga sare ayay kaga jirtaa. Sidee marka loogu tagi karaa dadka Soomaaliyeed ee jooga tuulooyinka, magaalooyinka, gobollada, sidee loo gaari karaa oo wax loogu sheegi karaa? Taa way midda xaqiiqda ah ee loo baahan yahay. Maxamed, waa su-aal wanaagsan oo runtiina meesha ku jirta. Laakiin arintan waxaa macnaa laga bilaabi karaa meel kasta oo Soomaaliya ka mid a, ama gobol ha ahaato ama degmo ha ahaato ama tuulo ha ahaato, waxaa ka socda mashaariicdan yiraahdo horumarineed. Mashaariicdaas horena ka soo qaad iskoolka oo kale. Meel kasta hadda badanaa iskoolaad ayaa Soomaaliya ka socda, kurukulamka oo caafimaadka ku saabsan oo kale ayaa arintan lagu dari karaa. Wasaaradda waxbarashada ayaa ka shaqeyn karta, ama muxuu ah waxbarashadii maadaama hadda goboladii ay kala duwan yihiin, qof kastaba waxbarasho ayuu wataa, waxbarashadii kurukulamkii, manhajkii, barnaamijkii iskoolka ayaa lagu dari karaa iyadoo sahlan oo brojekti aan la sugin. Brojektiyaal kale waxaa socda oo caafimaada ayaa socda, brojektiyaal kale oo horumarinta haweenka ku saabsan ayaa jira, ama waxaa la yiraahda income generating oo lagu kobcinayo dhaqaalaha haweenka. Wax kasta oo socda sidii integration ama loogu dari lahaay, taas ayaa dadka ka maqan. Ma aha wax weyn, waxyaalaha socda macnaha in lagu daro. Waxaa la tababaraa takhaatiir, waxaa la tababaraa muxuu ahaay kalkaaliyaal caafimaad, waxaa jira manhaj, taas ayaa lagu dari karaa oo qof kastana isbitaalada furan, waxaa furan goobo caafimaad, waxaa furan meelo tala macnaa hooyada iyo dhallaanka lagu talaalo la yiraahdo MCHK, caruurta lagu nafaqeeya. Barnaamijyadaas dhan ayaa lagu dari karaa. Laakiin waxaa meesha ka maqan wixii la dhahay yaa coordinationkaas qaadanaya, yaa wax kasta wixii la sameynayo, waxay u baahan yihiin in qof hogaamiyo oo macnaa arintan isku aruuriyo oo hadhowdii macnaa lagula xisaabtamo oo la qiimeeyo oo wixii effectiveness-iisa wixii ka soo baxay iyo wixii kale la arka. Taas ayaa ka maqan Soomaaliya marka. Arrimahan barnaamijyadan jira oo dhan laguma dirin, dad badan ayaa ka xishooda. Waxaa moodaa ayaamahan in xoogga la saaro kufsiga. Kufsiga aniga hadda ka horna waa iri, dhihi maayo ma jiro. Laakiin waxaa aniga igala daran gabadhaas yarta ah oo maalin kasta ooyay soo lagudo, haddana hadalkaas maalintii ugu horreyda aan dhaxa ma ahan. Kufsiga waa wax meesha ku jira. Laakiin arrimahan kale oo waxaa la yiraahdaa gender violence oo macnaha maxuu jinsigan oo u gaarka ah oo dhibaatada haysa, waa laga gaabiyay, wayna ka xishoonayaan dadka weli arrintaas. Marka waxa waa arrin sahlan oo ilaa wadaadadii masaajidka ka bilaabi karaan,
منهج كي لغو داري كارو لكن وحا لو باهن يهي تاغيرا دي دولد الحوا لو باهن يهي اما دولد قبلاي ها هاتو وان لو باهن سيدي او تاغيران برنامج شادا سعودة سيدي لوغو لحديري لهاي وزارة عافيمات كاقايب قادة كارتا وحبرشادا كاقايب قادة كارتا هرومرنتا معنا محو اها هاوينكا وحان انو جندر كايا كاقايب قادة كارا لكن وحان جيرن وحل إرادة محنا حريرن يسكينت تاس ايا ماشا كمقب ان سهر نوان وحاجتي واربحين اي سو صارتي هيدا سيف تجدرين او عوان لوغا ديجي in Soomaaliya ay tahay meesha ugu xun adduunka oo hooyo lagu noqdo maxaa sidaahay warbixintaasi muhiimada ay xambaarsanayd maxaa se looga dhigay ciwaanka sida u xun waa runta way jirtaa warbixintaas waan arkay runtii warbixin laga naxana waay laakiin waxay u baahan tahay warbixinadaas oo kale markii la akhriyo inaad macnaa aad daba raacdo waxyaalaha sababay waxyaalaha macnaa sababe badanaa waxay ku beesgareeyeen dhinaca caafimaad darada oo hooyadii macnaa aan nahay dad hooyada wadanka ugu umul raacashada badan ay dhimanayaan caafimaad ay nahelin magaalooyinkii ayaaba isbitaal haysanin maxaa u malaynaysaa tuulooyinkii iyo dadkii baadiyaha ahay dhibaatooyinka macnaa hooyadii oo macnaa dhiig yar ku dhacday dhiig bax ku dhacay infection ku dhacay dhibaatooyin kale hata gudniinkan waa ka mid yahay waxa qayb ayuu ka yahay macnaa dhibaatooyinkaas macnaa oo jira oo hooyooyinka macnaa loogu saleeyay dhibaatada haysata iyo guud ahaan macnaa dagaalka Soomaaliya oo dhan oo gaar ahaan uu saameeyey haweenka Soomaaliyeed ama uu ninkeedii dhintay ama wiilkeedii la dilay ama iyadiiba dhibaatooyin ku dhaceen la kufsaday waa dhibaatooyin badan oo iskaashaday laakiin aniga macnaa markii warbixinta badanaa waxaa lagu saleeyay macnaa dhinaca caafimaadka waxaa moodaa caafimaadkiina intii yar ay jirta waagan dowladda ay jiri jirta dagaaladii ka hor dadka isbitaalada ayay tagi jireen wada free ayay ku dhali jireen hadda laakiin ummadii ma haysato iyadoo dhaqaale la'aan iska jira meel kastana waxaa laga dhigay private ayaa laga dhigay oo qofkii macnaa ma awoodi karo dadkii baadiyahana iska badaa marka macnaa waxyaalaha oo macnaa aan oo dhaliisha weyn naga haysato waxa waaye waxyaalaha oo caafimaadka ah hataa oo dowladihii wadankan Soomaar ama ku meel gaar ha ahaato ama kuwii dhexe ama kuwii hadda jira dhinaca caafimaadka weli xoogii sidii la rabay macnaa looma saarin waa dhinaca caafimaadka ayaan u eedeynayaa oo sidii la rabay aana ahayn dadkiina ayna awoodin wax kasta okay saar waxaan rabaa arrin kale oo ku saabsan Soomaalida wadankan degan inaan wax ka weydiiyo waxaa jirta dhibaatooyin badan oo gabdhaha Soomaalida ama hablaha Soomaalida ku haysta wadankan gaar ahaan marka laga hadlayo in haweenka Soomaalida ay isdhexgal la sameeyaan wadankan oo nolosha wadankan ay fahmaan runtii aad bay u yartahay tirada gabdhaha Soomaalida ee wadanka nolosha ka jirta fahma gaar ahaan dadkii u dambeeyey sanooyinka ugu dambeeyay imaanayay waxaa jiray hablo Soomaaliyeed oo intay nolosha la qabsan waayeen dib isaga laabtay oo inta la dejiyay guryo keligooda arrintaasi maxaa lagu daweyn karaa is leedahay waa run waxa waaye muxuu ahaa horta waxaa xasuus madan inaan isu sheegnay inaan imaanay wadan kale oo nagu af ahayn nagu dhaqan ahayn nagu diin ahayn nagu cimilad ahayn maalin roob maalin qabow maalin qorax macnaha wadan tataala oo ah oo naga duwan annaga oo qaraabo kuu joogan waxaa laga yaabaa dad qaraaba inay macnaa inta kuu jooga ama walaal soomaaliyana waxay ahayd wadan hataa hadduu hataa familkaada kuu joogin dadka dariska ay qaraabo kuu yihiin marka wadankan wuxuu uga duwan yahay wadamada kale markii la yimaado meel kaan la yiraahaa la geliyaa sharciga dadku ka daahaa dad way helaan dad ma helaan marka waxaa laga yaabaa gabar dhalinyar oo 20 jir ah oo keligeed socota marna hadduu qofka 18 ka yar yahay dowladda ayaa maamusha mar hadda 18 gaarana qaangaar ayuu noqday marka gabadhii yareed oo iyadaba soo rafaado laga yaabaa iyadoo 17 jir inay Soomaaliya ka timid oo 3 sano ay soo socod haddana kaam gashay macnaha ka bacdi waxaa laga yaabaa markay sharciyi la siiyo deganaanshii heshay in tuulo lagu qoro tuuladaas waxaa laga yaabaa inay cadaan yar degan yihiin qofkii afna taqaana waxba ma taqaana muxuu ahaayo qofka ugu dhow waxa waa magaalo kale ayuu ku nool yahay marka bini aadanka marka qofku waa dadka inkastay kala duwan yihiin runtii dadna waxa waaye isla markii waxa way guriga isku soo xiraan suuqa ay tagaan waa soo noqdaan
dadna waxay bilaabaan waa dad runtii firfircoonid waa loo kala dhashay dadka dhaxgala oo xageen wax ka barta xageen aada xageen waxeeya guriga kale meel kale ka buuxsado oo macnaha afkooyo meelka aqaana aan raadsado dadkay ku xiran tahay dibend laakiin marka hore marka la leeyahay yurub ayaa raaxo taala yurub qodax ayaa taala ma sahlana macnaha waa wadan oo facilitieskiis iska sahlan yahay biyo la'aan jirino nala'aan jirino laakiin waxa aad u kala duwan fikradda gabadhaas soomaalida sheegaysa ay markii hore ka qabtay wadan kale markaa iyo reality ay la kulantay waxa meesha yaalla haa waxyaalaha macnaha wax waaye waxa ay la kulantay awal waxay u umaysay wax wadan iska raaxo uu yahay waaye waa wadan nabadgelyada waa waxa adduunka ugu muhiimsan ay haysato wixii oo aasaasiga nolosha ahayd laakiin waxaas kaliya waxba kuuma taraayaan haddaa wax cuntid oo soo kacdid oo supermarket aada soo adeegatay soo noqotid waa wixii rutiinkiia kusoo noqday dadna wixii ma xamili karaan waaba isku buuqaan dadna waaba iska noqdaan laakiin ani waxaan aaminsanahay shaqsiyan qofka ayay ku xiran tahay qofka hadduu rabo wadankan inuu ka faa'iideysa wuu ka faa'iideysan karaa wadankan weliba dadka dhalintayar waxaa loogu talagalay inay marka hore afka bartaan oo basica ah afkaas markaa baratid waa inaad training ama waxaa la yidhaha uplading aad la socotaa hadday arkaan qofkan inuu qof dadaalaa yahay wax waa helayaa waxaan ogahay dad 4 sano jooga oo maanta HBO dhigto taas ayaan kuu leeyahay way nagu xiran tahay annaga annaga yaan eedaynan sharciyaa lagu siiyey guri baa lagu dejiyey lacag yaroo ku noolaatidaa lagu siiyey adaga isa soo saar maahan gabdha kalena ayagoo yaryara maaragtay oo muxuu ahaayey ayay waqtigii ka lumay midkas waxa waaye waa afkiibaa adagay leeyihin afkan haddaan baran ama 4 sano ama 5 sanaan suga baasaboorka markaan helaan guuraaya laakiin waqtigaas inaad ku tala gashid waa atleast wax baratid marka dhalaysha macnaa ciddan keliya ma lahaan laakiin annagaba waa leenahay waxay u baahan tahay wadan aada lahayn waa kusoo tala gashay waxyaalo kale aada filaynin ayaa kaa hor yimid laakiin adiga ayay kugu xirantaa sidaad aad ugu weliba dhalinyarada dad waayeela waa maray karaa waayeel inta uma roona waxaa fiican markay sharcigooda qaataan inay wadanka iskaga laabtaan laakiin dadka dhalinta yaroo 20 jirka ah inay ka faa'iideystaan waaye janiska ama fursada wadankan taalla taas ayaa aniga aan kula tali lahay maxamed saaro waa runta qofka ayay ku xiran tahay iyo sida uu dadaal u sameeyo laakiin dadka maadaama ay kala duwan yihiin gaar ahaan gabdhaha qaar ayaa aad u xishood badan guryaha oon ku eg mar haddii tuulo keliya la dejiyey oo cidlahaas aysan jirin oo cidlahaasa xorta aysan jirin taas waa dhibaato marka ma qabtaa fikradda ah in meesha uu ka maqan yahay doorkii ururada soomaalida ah faraha badan ee waddanka ka dhisan in doorkaas uu ka maqan yahay oo loo baahnaa in urur kasta magaalada uu ka dhisan yahay uu ka warqabo yaa waa run haa macnaha maxaa waaye ururada soomaaliyeed weliba waa ururada runtii macnaha dhisma ahaan iyo firfircoon ahaan marka loo eego afrikaanka kale runtii aada uga fiican laakiin waa run ururada ka dhisan ama khroonika ka dhisan ama danhaa ka dhisan ama heeg ka dhisan aan waday ilaa iyo tuulooyinka ayaga ku heeraarsan inay ka warqabaan waay inay barnaamijyo siimaada barnaamijyo loo abaabulo dadkaas dhalinyarada waay waa kugu raacsanaa in ururada ay hooshoodii kasoo baxaan ay la contact garoobaan ay dadka hataa intay luuqada la qabsanayaan ay caawinaan way jiraan runtii ururo sameeya laakiin in intaas laga sii zaa'idiyo ee dadkii laga warqabo oo qofkii maanta magaalada kusoo zaa'ida ama tuulada ayaga u dhow kusoo zaa'ida inay diiwaan gashtaan ay hataa kula xisaabtamaan ay macnaha wax u qabtaan taas waa muhiim runtiina waxa waaye doorkaas oo ururada loo macnaha laga rabay in yar ma ahane intooda kale magac ahaanay u jiraan ma ahane ma sameeyaan marka doorkaas ururada inay ka qayb qaataan hadda way maqlayaan in macnaha muuqaal ahaanay ii jeedaan waxaan kula tali lahaa inay ururada dadka soomaalida runtii dhibaataysan ay aada u caawinaan kuwa hadda sameeyana ay laba jibaaraan adigaa mudan maxamed.